xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullahi urcade oo maanta shir jareed ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaan xisbigoodu aqoonsanayn shirweynahan caadiga ahayn maalintii shalay xisbiga uu cid ugu soo gabagaboobay magaalada hargeysa inaan wasiira oo shalay la magacaabay la leeyahay waraaq qor oo maxkamaddii diid waxay tiray welibana warbaahinta uu ku leeyahay waxaan fuliyay go'aankii maxkamadda waa nasiib darro ummadda la cayaya waxa loo haystaa ee xukuumadda halka fadhida oo haysataa in ayaguna wax garanayaan ummadda kale aan waxba garanayn wasiir waxaan ku sheegaynaa go'aan gaarad fulisay oo ka hor yimid maxkamaddii shirka lama maluuqay ee ay wada malmaluuqeen xukuumadda iyo kulmiga ujeeddada gaara laga leeyahay ee danta gaara laga leeyahay ee xisbigii dhammaaday qarankulaha loo burburiyey waxaa ka soo baxay go'aamo runtii aada iyo aada la yaabo leh oo iyaguna la mid ah sharci jebintii hore la sameeyey iyo tii dambe oo iyaduna si xad-dhaafa loosii lafaguray maxamed cabdilaahi warcadda waxa uu sidoo kale xisbigooda ka difaacay eedeymo maalintii shalay uu u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cida wuxuu yidhi warcadde mayor ku-xigeen baan ka dhigay basas bas baa ka soo rogay horta tirada saddex bas baan leh marka dowladda hoose galay iminkana waa leh waana kaxeeya waana kaxayn doonaa waana kaxayn jiray hadday shaqadu tahay ceeb iyo dhididka bini-aadmigu dhididaay u shaqaystaa ma dafirayo waa hantidaydii oo ka shaqaysanay iminkana waa ka shaqaystaa waa wadaaye ma basaasidda iyo burburinta qaranka lacagta lagu hela xalaala ciro iyo aniguba haddaad dayn weyday hadalkaasoo toban sannadood daba socota ku-xigeen baan ka dhigay iyo guddoomiyaan ka dhigay maantaanu kaaga jawaabaynaaye waxaanu kaa dhignay murashax madaxweyne laba goor oo isku xiga oonu ku xidhnayn oonu xisbiga kula soo saarnay oonu intaasoo dhan kula soo shaqeynayn oo si daacadnimaa kula soo shaqeynayn labadii goorba sidii madaxweynuhu sheegay ummaddaa uf ku tiri waa ninkaa kaa daa weyn ee kaa aqoon badan nin dhegta wax loo saara maha waa nasiib darro waanu ka tacsiyadeynaynaa xaal baanu ka bixinaynaa cid dhegta waxu saari karto somalilan ka midihina ma jirto cid somalilan kalihina ma jirto haddaad ajaanib u haysatana hargeysa isagaa kaale dembigaad ka gashayna hargeysa kamu gelin weli cali khalif telefishinka caalamiga ee staro wax ka weydiiyey xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxyaalaha iskaga difaacayaan eedeymo uga yimid xisbiga talada dalka haya ee kulmiya kuwaasoo sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani aanu iska casilin xilkii uu ka hayay dowladdii dhexe ee soomaaliya kaasoo ahaa safiirka u fadhiya dalka ruushka gaar ahaana magaalada moscow waxaan kaga jawaabayaa anigu maamulaan ahaa xiliyada qaar xilligii afweyne dowladdii way furfurtay guddoomiye waxbarasho gobol waan ahaa ciidan la ciidan istaqaalad u dhiibay ma jiro somalilan dalka jooga dadka jooga oo dhan ciidan iyo cid walba soo wareyso nin istaqaalo dhiibay oo ka tegay ma jiro dowladdii baa furfurtay dowladdu markay furfurtay anigu waliba arku doono ayuu u dhaqaaqa waa murashax haddaad u jeedo haddaad leedahay waa soomaali weyn mar hadduu safiir ka shaqeeyay hadalkaagama saas u dhandhamaya ma saasaad u jeedaa wardad kuma qabay adaa qabae ma saasaad ujeedaa haddaad sidaa ujeedo soomaaliya nimaan usoo shaqeynoo dalka jooga ma jira intiinaa yarin mooyaan taasna waxa ahayd taariikh beri hore jirtay cirana meella kama soo galo soomaali weyn ninka soomaali weyn u dhow ee hadda lahaa federaalkii jibuuti lagu shirayay ha laygu daro codsaday markay raggii alu sheegi doonoon hubnaa ay diideenna raggii caayay waa faysal cali waraabe maalintii shalay ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid injineer faysal cali waraabe waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee wadani iyaduna hadalkan ka soo yeedhay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu jawaab u ahaa arrintaasi cabdiraxmaan cabdilaahi fantastic star tv hargeysa